dhii la gursaday waa dhacdo murugo leh oo la yaab leh bal gabadha oo arintaas ka hadlaysa nala daawada Ruqayya Cabdullaahi Maxamed waxa ay go'aansatay inay la noolaato Maxamed Cabdiraxmaan Muqtar oo ah wiilka ay nolosheeda u doortay waxana ay sheegtay in jacaylka uu ka weyn yahay qabiilka Soomaalida ayayna dardaaran ku tiri qofka bilaadanka duu qof jecel yahay qabiil qabiilna meesha taalo qabiil dhammaan weli qabiil muqiimayn maan yaa taa ma badiin ana qofka bilaadanka daa jeclaatid qabiilkiisna weydiina Soomaalida idin daawanaysa maxaa kula talinay waalidiinta dadka isjecel maxaa tala u jeedinay qabiilkiina iska dhaafan qabiil waa bulaga dhamaad ma aha qabiil meesha ma taalay dadka waa ku dhaqan jirna madaxa kan waarid qabiil kuma adeegayaan dad la isku dhinayo ma aha dad la dhiig leen isku daaya ma aha dhacda aad iyo aad ee bani aadamnimada ka baxsan oo isagana muwaadin Soomaaliyeed oo 45 jir ah oo 12 caruur u dhintay arrimo ayadana aan ku wanaagsanayn dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka oo ay ka abuurantay xaalad dadka Soomaaliyeed oo dhan dhagahooda markii ayada ay ku dhacday ee aan aad ma aragtay ee loo jeclaysan taasina iyadana ay noqotay dhacdo in la gubo gabar iyo wiil ayaga rabitaankooda isku guursaday waalidkii gabadha dhalayna sidii dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa ee ayaga ay u mareen oo ayaga isu ogolaadeen in dhinac kale in soo farageliyo dhacdadaasina ay dhacdo oo murugo ay reebtay kadib markii marxuumka geeriyooday la gubay.